بسم الله الرحمن الرحيم ما كلمتي وناكسن وعن إذن هندد كان داوانا يوميل كستو عد جوكتان كنا سودا وادا ورك يونيبرسال إحل لغان ودين كغيمانا يا استودي سكويا لمقالة لندن أنو باتول واينا واند لسعو سيريا أقود بضا أنوارك إذن كوهايانا وحاكمدا رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية حسن على غير المسؤولين كلا أيام مقالة مقدشة كقيب قلي حفل لغو حسية سنة قردية طلباتني أفراد لغو حسية أساس كعيدا كبوليس كالصومالية دا دنجرا صومالي وفريا دالك تاليانيك عبد الرحمن الشيخ عيسى أيا غاري قبل كترينتو إساقو هالكاس ركولو مكولا قاتجاليد صومالي ديكو لغن قبل كاسي مسؤولين كلي مناسبة حلالك كوكا لوريغا يا وسيرك عصب وساردا روحافنتا سومالي لاني وسيرك هرأ يا وحكا لعدا مقالة دهر قيسا نتيجة امتحان كدوكسية سريع كينيو والله قد واقع ايا ارد سومالي وحكا قلين كالمها اقوه الرأي تاسي داود الوحي احايا قضبادا ورارك اقوه وين هاتنا ساقي اوف السنة رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية حسن علي غيرة إلى مسؤولين كانوا كثيرا حكومة فدرالك أيا وحي كقيب قليل المناسبة لغو حسيي مركي الأساسي عيدا كبوليس كالصومالية تاسو لغا جوغو مدة طلباتني أفر سنة وركاسنا وحا مقالة مقدشة إنو قصو دري مناصر محمد عبدي أستانتان وحا لقراعي كون سغال بقول أفرتني سدحدي مدة لغا جوغو طلباتني أفر سنة maantana waxay ku beegan tahay dabaal degga sanad guurada ciidamada booliska Soomaaliyeed waxa ka qayb galaya saraakiil ka tirsan hay'adaha caawiya Soomaaliya sidoo kale kuwa AMISOM iyo sidoo kale safiirada dowladaha safaaradaha kule wadankan waxa kale oo madashan ku sugan ra'iisul wasaaraha dalka mudane Xasan Cali Qeyre ku simaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Hussein Afrax oo munaasabadan ka hadlay waxa uu dhanbaal hambalyaha hawada u mariyay dhamaan booliska Soomaaliyeed waxa uuna sheegay in ay booliska buddig u yihiin horumarka iyo amniga wadanka 20ka December 2017ka aniga oo ku hadlaya magaca ciidanka booliska iyo kaygaba waxaan hambalyo u dirayaa sareyaasha saraakiisha saraakiil xigeenka alif leeyda iyo dab leeyda iyo xaasaskooda iyo awlaadi iyo abayaashad ku geeriyoodeen ayuu qaran ku shaqeynayo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed kuwaas oo isugu jira ciidanka booliska federaalka iyo ciidanka booliska dowlad goboleedyada dhamaantood waxaan u dirayaa hambalyo ku aadan maalinta aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed 74 guurada waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa nabad iyo horumar iyo barwaaqo ku gaara waxaan u rajaynayaa inta ku dhaawacantayna caafimaad inta dhimateen waxaan u rajaynayaa Ilaahay waxaan ku baryaynaa jannada inuu ka waraabiyo guul iyo horumar iyo nabad maanta mid aan joogno ka wanaagsan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed guud ahaantiis aan rajaynayaa hambalyaan leeyahay mar kale ra'iisul wasaaraha dalka mudane Xasan Cali Qeyre oo salaan sharafeed ka qaatay ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu sheegay in ay yihiin geesiyaal isla markaasna kaalintii ay wadankan ka qaateen aan marnaba la hilmaami karin waxa uuna sheegay in ciidanka booliska Soomaaliyeed jiritaankooda ay hogu tusaaleenayso horumarka iyo sida wadanka uga soo kabsanayo xaaladihii adkaa ee dhinaca amniga la'aantoodna waxa uu sheegay inaan la gaari karin horumar amni maanta waa maalin weyn waa maalin muhiim ah waa maalintii laga soo bilaabo 1943 oo dad garanaysan in ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu mataaneeyay leegada laga soo bilaabo maanta maalintaas ilaa hadda ay ka shaqeynayeen inay naftooda u huraan qaranimada Soomaaliya 74 sano ayay waxay ku jireen qoroysidiib 74 sano ayay waxay ku hormariyeen naftooda dadka kale Soomaaliyeed si iyagu ay annaga noo siiyaan nabad aan geedaan hoostooda ku harsano xafladdan qabanqaabada markii la sameynayay waxaa ku nafweysay 17 ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed 17-kaas haddii aanay naftooda bixin maanta halkan lama joogin laakiin annaguna ma ilaawi karno 17-kii halkan ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay
وأنا نيجا يقويسس كويدا بقى مرول بقرب تاجنا تضباطني أفرسن جورد وده بوليسك الصوماليات وحيمان تود بالدقيان يدو بوليسك أكبريو لأن يرى الصوماليات أو ذلك وح كبرت أي كود ذلك دبل ديسا ثاني أو ضد بدن أي كشيجيان إن إزبدل هرمرنات أو بوليسك هرسيد كرو شقادة شعبك وهايو نصر محمد عبدي يونيفرسال تي في مقدش كلن أي سقوي مادين ناميت كميدا بيلاها دقا دولا دقا انكا صوماليات ايثو بيا ايا وحي كتعسيا ديان ادوت كي صوماليات اي لغو لا اي دوان اما بلغو حسوغا دقا ندا اوروميا وركاسنا وحا جيجيجا كصودري امين غاموس ويا شين وحا قرد كعول مودين كعقاشا داني يرادا قربة جوكتا قونيهان كي يهيوين كباشا جارسي ديغان كسومالي دي توبيا واي كغيتا شينيين دانها باشا جارسو ايا وحي اقوهرين اي اتعسيين اهلذي قرابة دي دادكي سومالي دا هايا حسو غداريت كار حندرادا لوگو جيستي ديغان كورمدا اسلامر كانا اي قعانتا كحق دارن دي شي اياغو كت المامي اني تاي دعدا داني فال فالحن وحينا عم بارايين عد اللالي عد دي جيستي دعدا داني وحينا مزولي در رأي كت المامي مامول كديغان كورمدا اياغو دحجوغا ان دادكي سومالي دا اها يكو دحنو لاقرني يدا لوغيستا حسو قدريد بان إنا لله وإنا إليه الراجعون وحان ماانتا هلكن تعسي تيرانيو يمروغالي أي نو أغدرين شعب كيني صوماليات بيشن تاساسي أنكو جرنو شن تيدي لغو حسو قي دقمد دارو لبا قبليغ دقلو وحانو لانا هاي دادكا مساكين تا هويوين كا عرور تا أبياشا أورلي دا برمجي دا سيدا وضرطا لوحا سوقي وانو كحو النهي وانان عمبارين انا عدي كدن بيسي حسوقا ايو عدي فالك جيستي وحنان اغو باقينا ان لهور كينو شرعيغا جمهورية دا ديمقراطية فدرالك ايتوبيا سي لوغا قادو تلابا دا كو حبون جبي اهامبا دادكي دبتا قعانتو دا كو جيستي ايو كوي كدن بيسي لبادابا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم ما أنت هل كان واحد بيش جار سو أن إسكوني متي أن دعوينك شرعك كبحسن حقوق بالآدمك لدقة جارهان تدكي سوماليات اللي يقول لا يي دار الله با إيو بالبليتي إيو النواحي جدا وحويان دادكاس وحا اسكما ان داد مار لعدد دقال اما حدودها اي ميلها سماها وبرتمها ايتوبيا برتمها ارمي ويان دادكاس وحي كنو لاين الا تضبا الا سيديد فع اي كنو لاين هلك اي دقنايين وداد كتر سنبايهين مامولكا ارمي سومالي اهان ايا ايغو او انت لغو اروري حرب بليس اه ايا لغو قماضي oo lagogooyay kadibna inta lagubay lagu xireeyay in god lagu riday arinan dhacdada noocaas waa mid aan wali adduunka ka dhicin qof inta la dilo qof la dilo waa la gartay qof inta la dilo lagubo hadana la qariyo oo la aasa meel kama dhicin arimaha noocaas waxa weeyaan xuquuqda bini'aadamka wax ka baxsan weeyaan maxaan hadaba cambaareynayna oo maanta halkan isugu nimiday hadaan beesha jaarso in dadka facaasim dadka sameeyay dhacdada noocaas ee foosho xun ee ummada Soomaaliyeed ee halka ku nool gumaaday ee waliba inay qariyaan isku dayay waan cambaareynayna waan ka soo horjeedna kuwii dhintayna waxaan leenahay soo kama soo horjeedno waa ka soo horjeedna dadkii waxa sameeyayna waan cambaareynayna waxaan shirkan ku codsanayna in dhacdada dadka laayay in la horkeeno sharciga oo talaabada ku haboon in laga qaado ayaan dawladda deegaanka iyo dawladda federaalka baan ku codsanayna in dadkaas maxkamad la horkeeno oo sharciga la waafajiyo ayaan codsanayna waxa weey beesha jaarso anoo ah oo magaalada jigjiga u dhashay oo ku bilaabaya magacayga Malyuun Yuusuf Ibraahin oo salaamaya beesha Jaarso waxaan leeyahay xasuuqii balbalayti ka dhacay dharaartii dhaweeyd ee bishu shan tahayd xasuuqii ka dhacay horta Ilaahay uu naxariisto naxariis waasaca Ilaahay ha siiyo iyan dadka leeyahay aamiina dhaha dadkii kale awooday iyagana ka dhacay ama sameelaha lagu gumaadayo
ormadu ay ku gumaadayso ummada deegaanka Soomaalida ah ee ormadan la nooleeyd ay ku gumaadayaan meel walba ay Soomaali joogto Allah naxariisto marka ugu horeeya ugu dambeynna wax garadka culimowdiinka u qaasha dhalinyarada qurba joogta aqoonyahanka iyo hooyooyinka beesha Jaarsi ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si guud uga marakacay horumarka baaxadda leh nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday deegaanka sidoo kale waxa ay ballan qaadeen inay barbar taagan yihiin had iyo goor xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya horumarkaasi kala duwan ay xukuumadu ku howlan tahayna ay kaalintii ku leeyihiin ka qayb qaadan doonaan mudane madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar aan horumarka aynu gaarnay ee deegaankeenu gaaray 9kii sano ee u dambeysay horumarka xawliga ee waxa weeyaan itus oo itaabsi ah hadii ay tahay horumarka laga gaaray dhinaca biyaha hadii tahay horumarka laga gaaray xagga caafimaadka beeraha waxbarashada wadooyinka horumarinta magaalooyinka inay ku timiday in badan oo loo fikiray iyo dadaal u la yimid madaxweynaheena sharafta leh madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar iyo xisbigeena xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya ciidamadeena liyuboliska oo nabadgelyadii deegaanka markay meel saareen u soo jeestay inay ka shaqeeyaan horumarka iyo wax weeyaan wax soo saarka beeraha wadooyinka iyo caafimaadka oo aad ogtihiin markii ugu dambeysay kaabada waangay inay isku xidhay degmooyin badan oo ay horteed intii aan la sameyn marnaba in la tago aanay suurtagal ahayn taasna wax weeyaan ay hirgeliyeen ciidankeena qaaliga waxaan ka soo horjeednaa cid kasoo ciidankeena ka soo horjeednaa waad arkaysan maamulka intaas 12 sano ugu dambeeyay waxa uu qabtay horumarka waynu arkayna bal meel kale iska day magaalada jigjiga hadaad eegto gudaheeda laamiyada la sameeyay wadooyinka maaragtay aan cobblestone ee la sameeyay waxa weeyaan waa horumar waxa weeyaan aan daarahan fogaq ah aan arkayno waa wax soo kordhay weeyaan dhinaca dawladdu wax badan waxay ka qabatay waxbarashada caafimaadka beeraha iyo hay'adaha iyo biyaha oo waaga hore kililkeenu u meelaha ugu oon badan ay ahayd maanta waxa weeyaan meel walba magaalo walba sacabka laga dhergiya biyo laga cabaya taana waxa keenay xisbigeena iyo madaxweynaheena dawladda oo hoggaaminayo ayaa keenay in horumarka la gaaro inaan isbarbar taagno inaan la shaqeyno nabadgelyada kala shaqeyno horumarka kala shaqeyno in aan maamulka suuban inaan kala shaqeyno isbarbar taagnaa loo baahan yahay ma ballan qaadeen sida ma ballan qaadeen waa ballan way waxa weeye wixii hadda ka dambeeya waxaan ognahay waxaan isku ogaanaynaa inaan dawladdeena aan isbarbar taagno ay sida taana ballan qaadeena waxaan si gaar ah inaan u taaneynaa oo isku garab taagnay tahay ciidanka liyu booliska oo ognahay nabadgelyada uu ka dhaliyay deegaanka habad waa tii jigjigay noogu timid inta dhulka dhan soo martay al-ittihaad iyo al-shabaab waxay ka sameynayaan dawladaha jaarkeena wada aragtaan maanta cid xuduud daawayn inooga soo gudubta male xukuumadda wanaag badan sharafta badan xisbigeena wanaagsan intaba waynu u hoggaansanahay waanu garab galaynaa wabillaahi tawfiiq kanan ku jiro fooq kanan ku jiraa markaatiya shalay muu jiray shalay muu jiray de maanta soo ma jiro fooq aan ku jiray xawliga ay ku socotana waa taa la arkay biyaha meel kasta aqal kasta ee magaalada jijiga lagu garaaca biyo maydiin gelinaa biyo maydiin siinaa baa la yiraa aanu xafiiska haweenka iyo ururada haweenka aanu shaqeynayay waanan tagay meel kasta mar kasta waana la dhaleecaynay waxa la odhan jiray mindhinaa joonaantay maxaa tihiin maantana nama nageynaysiin kililkiinu baa laygu qasbay inta laygu jiyo qaata qaata inaad jigjiga tagno oon maxaa la yidhaahdaa ay dowlad deegaanka quruxda badan soo aragnaa la yidhaahdaa yaa laygu yidhaahdaa shalayna ma hadli karayn marka maanta haddaan meel walba aad saabo taga meel kasta waa faanayaa waxaan ku faanayaa nacam madaxweynahayga iyo xisbiga dimuqraadiga shacabiga soomaalidu tuu u galay madaxweyneena soo ma garab taagnin xisbiga dimuqraadiga shacabiga soomaalida itoobiya soo hiili hooba kuma garab taagin cadowgooda allaha jabiyo oonka dib u dhacayna allaha ka dhigo cadowgooda allaha jabiyo oonka dib u dhacay allaha ka dhigo maanta waad ogtihiino deegaanka hadday waxbarasho tahay hadday tahay caafimaad hadday biyo tahay hadday horumar kale beere tahay intaba meesha la maray waynu wada ogsoonahay ugu dambeynna wax garadka culimowdiinka iyo aqoonyahanka beesha Jaarsi ee Soomaalida Itoobiya ayaa hoosta ka xariiqay inay garab taagan yihiin waxqabadyada horumarineed nabadgelyo iyo nidaamka maamulka suuban ee xukuumadda deegaanka gaarsiisay guud ahaan baa shacabweynaha deegaanka waxayna cadeeyeen inay hal meel uga soo wada jeedsan doonaan wixii dhibaateynaya horumarka ka hana qaaday deegaanka iyagoo digniin u diray cid kasta oo xaqiraysa horumarka iyo nabadgelyada ka hana qaaday deegaanka isla markaana bogaadiyay waxqabadka xukuumadda haddaba wax garadka culimowdiinka iyo aqoonyahanka beesha Jaarsi ee Soomaalida Itoobiya ayaa waxay cadeeyeen in shacabka deegaanka
دجان كويه هاي شعب جعل حرمر كي نبت قليوك وذا نورانشها قومي ذا هاي شعبها دل كنيتوبيا dowladda Soomaaliya ayaa waxay wada dadaal ay ku dooleysay inay dib ugu soo celiso dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan dalkaasi Liibiya arintaasi ayaa waxaan isoo xulga ogaano arimahaasi ayaa waxaan qadka taleefanka goor dhaweydan ku wareystay wakiilka Soomaaliya markaasii uga ah midowga Yurub waan Cali Saciid Fiqi waxaan ugu horeen weydiiyay warbixiyad ku saabsan arintaas oo ka soo baxay xafiiskiisa waxaan uu ku jawaabay ayaan maaragtay waxaan sameeyay gurgal sida oo maaragtay wax loogu qaban karo wada hadal dheer kadib maaragtay aan la yeelanay European Union iyo hay'adaha maaragtay qaxooti ku qaabilsan ayaa markaa waxaa la isla gartay in dadka Soomaaliyeed rawa inay kasoo baxaan dalka Liibiya in maaragtay laga soo daadgureeyo Liibiya waxaan codsanay in maaragtay qof kasta oo shakhsi ah Soomaali ama waalidiinta inay u sheegaan caruurtooda meesha ku dhibaataysan inay imaadaan meelaha dowladda ay maamusho sida magaalada Tripoli oo kale halkaasoo maaragtay iska aan u baahnay inay iska registration isku sameeyaan hay-adda IOM-ta kadibna maaragtay dowladda Soomaaliyeed ay u sameyso waraaqihii ay ku dhoofi lahaayeen wadanka loogu geyn lahay waa inta rabta inay wadanka ku noqoto waxa sheegtay safiir ee ama bayaankiina aad ku soo saartay warbixiyadkeena in dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka Liibiya waalidiintoodu ay warkaas caruurtooda u sheegeen inay yimaadaan halka ay joogto dawladda Liibiya waxaan ognahay in dad badan oo Soomaaliyeed oo inta badan ay haystaan dad markaas kooxo hubaysan oo dalkaasi Liibiya ka jira oo aan cidna hoostagin dawladda meesha ay joogto aysan joogin kuwaas sidee baa laga yaabaa inuu u suurto gasho inay halkaas tagi karaan kuwaas waxaan u sameynaynaa maaragtay in marka hore waxaan soo ogaanaynaa xogtooda meesha lagu haysto iyo dadka loo heli karo haday jiraan hay-adaha dad hay-ada xiriir la leh qolooyinkaas ka haysto ama dowlada xiriir la leh sidaas darteed markaan ogaano kadib ayaa iigana maaragtay arintooda aan gali doonaa waagaa marka dadka doonaya inay dib u laabtaan oo raba inay markaasi Soomaaliya dib ugu laabtaan goorma ayaad laga yaabaa arintaasi inaad bilowdaan arintaas runtii si degdeg ah inta waxaa ugu horeysa marka horeysa inta tiro oo la helo oo intay la egyihiin dadka doonaya inay noqdaan haddii 5 qofood ay noqdaan haddii 100 qofood ay noqdaan marba kiskis baa loo qaaday hadday diyaarad buuxsantana diyaarad dan ay qaadi kartana diyaarad baa lagu qaadaya laakiin waxaa muhiima marka hore in aan ogaano meesha joogaan iyo rabitaankooda ay rabaan inay wadan ku noqdaan taa ayaa waxay noo suuragelinaysaa inaan ogaano inta markaas degdeg u rabto inay u baxdo in kale munaasabad lagu xusayay 74 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay deegaano badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida gaar ahaan meelaha markaas lagu xusay waxa ka mid ah magaalada Cadaado warkaasna waxa ka soo diray Cadaado Mubaarak Maxamuud Aadan booliska Soomaaliyeed ee maanta u dabaaldegay 74 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ku beegneed 20ka Diseembar sanadkii 1943 ayaa munaasabada lagu maamuusay ciidamada booliska Soomaaliyeed waxay maanta ka dhacday dugsiga tobarka guuleed ee duuleedka magaalada Cadaado munaasabada ayaa intay socotay waxay ciidamada ay ku soo bandhigeen gaadhka ciyaar iyo bandhigyo kale taliye ku xigeenka booliska gobolka Galgaduud Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed ayaa dhankiisa ciidamada booliska Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay sanad guuleed 74 waxaan leenahay hambalyo ciidanka booliska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan baa hambalyo leenahay saraakiishooda saraakiil xigeenadooda dableyda iyo alifleyda iyo dhammaan baalka xaasaskooda waxaan leenahay hambalyo aan leenahay waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa kale ku gaara barwaaqo iyo bashbash taliye ku xigeenka booliska galmudug Corneel Cabdi Jaamac Abdullah Xabeeb ayaa u hambalyeeyay ciidanka booliska Soomaaliyeed isagoona sheegay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed maanta waxaan u hambalyeeynayaa hambalyaan leeyahay marka labaadna waxaan u hambalyeeynayaa si qaas ah booliska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan maanta xaasaska askarta dableyda alifleyda saraakiisha dhammaan meel alle meel ay joogaan hambalyaan leenahay waxaanan leenahay maanta haddii alla idmo waa maalin taariikhi ah taanta maantaas maanta ku xigta waxaan leenahay ku noolaada bashbash iyo barwaaqo
نبدنا الله نوجار سيا فرحة عيد هذا كله وكو عدم مع سنة جوردي بليزكا بليزكم مركب واحد ويان ويادي عيد كصومالي دوية واحد ويان كون سجال بقى عفرت أنا سبح لي وتلية كو حاجة إنك بليزكا صومالي أهنا كو سنة هتلية بليزكا صوماليا جنرال المختار وسلام عن كو وضه وحن لا هاي سلام بليزكا ديو عيدك وحن بليان أيو حن بليان لا هاي سلام تنا وكب الدنيا waxaan uga mahadcelinayaa sharci maro ciidanka ee soo darka ah oo dhar u soo diibay amaliyadiisana waa laga dhaxshay wuxuuna ka dhaxlay runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa taliyaha waxaan ka codsanayaa waxyaalaha dhiman oo biliiska ka dhiman oo deegaanka ka dhiman ama maamul goboleedka galmudug waxa ka dhiman in uu noosono nala garab galo kii December sanadkii 1943 ayay ahayd markii la aasay ciidamada booliska Soomaaliyeed balse tan iyo waqtigaas ciidanka booliska Soomaaliyeed oo lagu tilmaamo inay yihiin hooyada ciidanka ayaa waxay la soo kulmeen daruufo kala duwan Mubarak Maxamuud Shiqaadan University TV Cadaado sidoo kale magaalada Baladweyne ayaa waxay ka mid tahay meelaha maanta laga xusay sanad guuradaasi markaas loogu dabaaldegayay maalintii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed warkaasna waxa Baladweyne ka soo diray Aadan Cabdi 20ka December 1943 maanta oo kale waxay ahayd maalintii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed waxana maanta munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 74 ee ka soo wareegtay aasaaska booliska Soomaaliyeed lagu qabtay xarunta saldhiga dhexe ee degmada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan munaasabada lagu xusay aasaaska booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ka soo qayb galay xubno ka socda maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Baladweyne ee saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka waxa ugu horeeyay munaasabada ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Colonel Isaaq Cali Cabdulle oo ka sheekeeyay waxqabadka booliska gobolka Hiiraan iyo duruufaha adag ee ay ku shaqeeyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo waxaan kala rabaa halkan inaan ugu hambalyeeyo qaar ciidanka booliska dowladda gobolka Hiiraan waxaan leeyahay hambalyo waxaa sidoo kale goobta ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan General Tawane Ahmed waxaana uu hambalyeeyay ciidamada booliska Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan isagoona tilmaamay in ciidamada booliska Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan ay kala shaqeeyaan sugidda amaanka magaalada Baladweyne. Waxaan u hambalyeynayaa taliyaha ciidanka booliska, hoggaamiyadiisa, sareyaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alif leedii dableeda iyo xaasaskooda ciidamada booliska Soomaaliyeed. Hambalyo. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayti Cismaan ayaa hambalyo u diray ciidanka booliska Soomaaliyeed waxana uu sheegay in duruufaha adag ay ku shaqeeyaan booliska ay ka warhayaan waxna ay ka qaban doonaan sida uu sheegay Haddaan ciidan jirin inaan qarnay ma jiri karin ba Booliis waa ninka nidaam ilaaliya waa ninka dhaqaalaha ilaaliya Haddaan maqasho kala dambeyn iyo order waxa ilaaliya ciidan qaasatan ciidanka booliska Soomaaliyeed horta marka koowaad maanta waxaan idin leeyahay isbeddel baa iiga keen muuqda shaqada inuu ka muuqdana waa la rabaa isbeddelkaas intii ay socotay dabaaldegga munaasabadda sanad guuradii 74 ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay soo bandhigeen ciidamada gaadka cayaar iyo dhoolatus ay ku muujinayeen waxqabadkooda iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin gudashada waajibaadkooda qaran sanad waliba 20ka December ayaa loo dabaaldegaa maalintii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed Aadan Cabdi Axmed Telefishinka Caalamiga ah Universal Baladweyne Danjiraha Soomaaliya oo fadhiya dalkaasi Talyaaniga Cabdiraxmaan Sheekh Ciise ayaa gaaray gobolka Taranto halkaas oo kulamana kula qaatay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku naqal gobolkaasi iyo mas'uuliyiinta gobolkaasi warkaasna waxay noo soo diray Maxamed Roberto Danjiraha dowladda Soomaaliya oo fadhiya dalka Talyaaniga Ambassador Cabdiraxmaan Sheekh Ciise ayaa soo gaaray magaalada Taranto Taranto waa xuduud u dhaxaysa Talyaaniga iyo Switzerland asagoona u yimid sidoo ku qayb galay shir iyo kulmo kale oo muhiim ah sida uu TV-ga Universal u sheegay Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Ciise waxaan halkaan u nimid laba sabab awgeed koo in bulshooyinka Soomaaliyeed halkan ku nool hoggaaminaysa ururka Kariib la yiraahdo inaan la kulanno
كواس هلا بدن كقابتن سوماليا حقة إسكولات كا حقة عفمات كلا بدوا وح كلا هلكن ونمي مرتقاد إنه في ديان قبل كا ماذا حبنا ترينتو صدوين تا كدب دنجرة وحول كل مي خارك من دجال الصومالية إيكونول مقالة ترينتو دنجرة عبد الرحمن شرعيس يا مال ما أوجوجي مقالة ترينتو وحول سدوك على كل مي كل لقاتي ماذا هذا إيوس مسؤولي كله أو كسوق مقالة ترينتو وحن لكلنا أدب بدن وحال هذا هل كان صومالي يعني كهول قلا يا موزمبيق لو ذا وحال هو قامين إسا أما حرير كله كريبا وحن لكلنا قدوميه قبل كا مانتي أن كلا هذا لنا سيدا عن ويا لنا إسكاشي أردت أصور رعي ذو أها مركو قدوميها قبل كا بنادر أحنا دوقة مقالة مقدشو يمد ميلانو المركز أهين سيدا إسكاش إساقية للهين ميلانو قبل كان لومبردية إيو قبل كان مدحبانان ترينتو وحن أرقناي دوكسيقى فرسامادا محالي مانتي أدا ماشا عند كلا حدلا أياه دوكسيقى فرسامادا حقا دالحيسكا وقايب كميدا عن ربنو إن دادكا هالكان يميدا إميغرانتيقا waa lagu baro sida dugsiga kala badan computer kala iska baro iyo xagga farsamooyinka mechanicada ah ee barnaamij noocaas ah wadnay oo iskaashi kala yeelanay ee gobolkan madaxa banaan insha Allah ee goor dhowna hirgelinteedan iyo fulinteeda ayaan u dhaqaaq doona waxaan kala jalito jiray Mariavella oo ah meel yani nabadeed oo 94 dowladood xubin ka ah Soomaaliya weli ma galin laakiin yaani fikirkeeda ayaa wadnaa marka inahaas waaye intaan u joogno insha Allah maanta soo gabagabeeyna booqashada Maxamed Roberto TV Caalamiga Universal Trento ururka ahlu sunna wal jamaa'a ayaa waxay sheegeen inay ka tanaasuleen magaci ahlu sunna iyo maamulka iyo madaxweynaha ay sameysteen isla markaana ay ku biireen maamul goboleedka galmadooga waxa ararkaasna waxa inooga soo diray dhusamare baatooxo hore maamulka gobolada dhexe sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee degmada guraceel ee gobolka galgaduud ana garoonka ku soo dhaweeyay bulsho kala duwan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka xilbanaano ka tirsan maamulka galmudug saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaar ka mid ah iyo mas'uuliyiinta maamulada degmooyinka sheekh shaakir ayaa ugu horeen salaan sharaf ka qaatay cutubiy ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa oo markaasi iyagu garoonka lagu diyaariyay intaasii kadib hadal la kooban oo warbaahinta uu siiyay ugu horeyn waxa uu uga mahadceliyay xubnaha maamulkiisa sida ay waajibaadka u guteen inta uu ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaana uu sheegay inuu ka tanaasulay xilkii uu horey u hayn jiray ee ahaa madaxweynaha gobolada dhexe imika uu yahay madaxa xukuumadda maamulka galmudug sheekh shaakir ayaa intaasii raaciyay in maamulkiisa gobolada dhexe uu ku biiray maamulka galmudug waxaad ku mahadsantihiin ilaahay anagu xamdi naqaya muddadii aan safarka ku maqnaa laga bilaabay 16kii bishii 19aad ilaa 20kan maanta aan joogno bishii 20aad ah sida aad deegaanada u sugteen ammaankooda arrinkoodu kala harin difaaca aad u adkaydeen cadawga shabaab aad ka difaacdeen ilaahayna waa ugu xamdinahayaa adinkana waa idinkaga xamdinayaa intaa kadib waxaan haddana idinkaga mahadcelinayaa moonihii iyo macnihii iyo magacii aan idinkaga tagay ilaa sidii loo haysataan maanta 16kii markii aan dhoofay bishii hore waxaan ahaa madaxweynihii dowlad goboleedka gobollada dhexe
natiijada imtixaankii dugsiyada sare ee dalka Kenya ayaa lagu dhawaaqay, waxaana kaalimo ugu horeeya ka galay dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaas wax ka baratay dalkaasi Kenya. Cabdishakuur Faarax Igale ayaa warkan ka soo diray Nairobi. waxbarashada dalkani Kenya, Dr. Fred Mutiyange oo la hadlayay warbaahinta dalkani Kenya ayaa shaaciyay natiijada rasmiga ah ee ka soo baxday imtixaanka dugsiyada sare ee dalkani Kenya ee loo yaqaano KCSE-da ee sanadka 2017. ardayda imtixaanada dugsiyada sare ee dalkani Kenya ee sanadkani u fariisatay ayaa waxaa lagu qiyaasay 600,000 oo arday. Laba arday oo Soomaali ah ayaa ka mid noqday ardayda kaalimaha hore ka gashay imtixaanada dugsiyada sare ee dalkani Kenya, isla markaana waxa ay ka socdeen iskuulka lagu magacaabo Don Bosco oo hoostaga iskuulada Ansaru Sunna Trust ee ku yaalla xaafadda Islii. Magacaygu waa Badruddin Nuur Sheikh, waxaan ka imaaday madrasada ama iskoolka Don Bosco Secondary School. Maanta waxaan helay natiijadeeda oo ahayd 79 ama 79 points oo MNS ah haddii loo fiiriyo dhinaca qiimeyn ahaan grade. Ilaah baan ku mahadinayaa taas, waalidiinteeda Arxam Cumar iyo Nuur Sheikh Cali oo aabihii ah. Waxaan kaloo ku mahadcelinayaa macalimiinteeda iyo sidoo kale ardayda aan fasalka ahaynay. Waxaan kasoo bilownay dugsiga hoose ama primariga waxa la yiraa, kaas ee baan ka keenay 413 watay. Haddana waa primariga Ansaru Sunna u ahay. Haddana Don Bosco baan maanta imtixaan ka sameeyey, iyadana MNS baan ka keenay. Inaan ku khasaaro uma malaynayo, taas guul bay ii tahay. Macalimiinta, ardayda iyo kulli ardayda guud, iyo kadibna alxamdulilah waa dadaali jirnay. Ilaahay nama dayacin dadaalkeenu, alxamdulilah nagu siiyey maxka keenay. Marka mustaqbalka waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar, insha Allah, dhakhtar oo neurosurgeon. iskuulada kale imtixaano contest waxaa la isku qaban jiray, contestyaasha oo iskuulada waaweynka ku imaan jireen marka contestka ku baasi jiray alxamdulilah. Marka contestka daa ku baasi kana saa'ida u rajaynaya inaa ku baasa. Maamulaha guud ee iskuulada Ansaru Sunna Sheikh Cabdirisaaq Cabdullaahi Jiir ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inay arday Soomaaliyeed ee dhigata iskuulada uu maamulo ay ka mid noqdaan ardayda kaalimaha hore ka gashay imtixaanada dugsiyada sare ee dalkani Kenya. Natiijadii wanaagsanayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ardaydeenna siiyey, oo imtixaanadii foonfoorada ahaa oo saaka wasiirku ku dhawaaqay, ardaydii eeda gashay waxaa ka mid noqotay labadan wiil oo hareeraha iga taagan, Badruddin iyo Muxamedul Amiin. Waxay noqdeen ardayda aadka u iftay oo keentay A-. ninkanina wuxuu keenay 79, ninkanina wuxuu keenay 78. Waa ardayda Kenya ugu sarreysa, maxay ahayday dhowrka, maxay ahaydayay 100 oo ugu sarreysa waddankay ku jiraan.
بقول إيه أفرتني يلا بع إيه كنتي لبكون يدورنا وحاي كنتي إيه ماينس لبذاني وحاي كم ذيهن مركا أرضي إذا بقول لك أقصر رئيس كينيوردن وحينا كوجلين إسكول كلي رادا دون بوسكو سكندري إسكول أو سوهوس جلا مؤسسة أنصار السنة التعليمية أن أنا جو أضيع وهاي عبد الشكور فرح إجلا يونيفرسال تي في مقالة نيروبي مناسبات أي حلالك كوكا لو ورقيين وسيرك عصب وسارة الوفافنتا الصومالي لان وسيرك هراء وسارة داسي ورفافنتا يا وحي كان عضي أما قال ده هرقيسا حمزة علم أحمد أي وركن كسو دري هرقيسا رضا ورفافنتا دقن كي وعي قرنت الصومالي لان يا ساكا كقبصونتي حرونتا وسارة داسي مقالة ده هرقيسا مناسبات داسي يا وحا كسو قيب قلي قار كترسان شقال وينها وسارة دا ورفافنتا دان يرع عقالي يدادا دو ترابضان مناسبة دنيا يا غورين وحكا اللي قار كاترسان شقالها وسارة دا ورفافين توقر ديرادي وحقبت كيو تقبطي انتي وچوغي وسارة دا وسير كي هوري وسارة دا ورفافين تا وحانا هذا اللدو دي كامدها وسارة دا مكي وكا قبطيوا على وضا شهيغي برسا دانك هوينكا ايان شعال عينا مانو كا عدلو هوينكا وسارة دا ورفافين تا يودا بدن بيك شقيني وحونا يا هاي شقالة انكا قدبين حالكي يچوغي إلا مانتي مادين برسو waxaa soo toobay wasiirkan marka laga yimaado mushaharka iyo cadaaladda uu sugay inuu shaqaalaha wasaaradda gaar ahaan hablaha iyagoo 16 hablooda uu magacaabo xilal kala duwan wana markii ugu horeysay ee wasaaradda taas dhacday waxaan ma khaatiyaa haysanadka halka shaqadan uu ku wadajinay mas'uuliyadda kamid aha in la xajalo iyo damqasho aad u badan shaqaalaha dhinaca kale kaleysna waxa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland Ismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani kaasi oo ku dheeraaday waxqabadkii uu qabtay intii uu joogay wasaaraddaasi muddadii aan joogay wasaaradda oo laba sano ay laba bilood ka dhiman yihiin ama bil iyo saacad ay ka dhiman tahay ku dhawaan trofii aan kala kulmay oo aad u badnaa balse aan soo koobiyo waxaa ka mid ahaa gunayari qaar badan oo bilaa mushaar ahaa oo aan joogta ahayn muddo badanna soo shaqeynayay oo gaadhaysay muddadaasu qaarkood 20 sano 13 sano ilaa 3 sanana ay ugu yartahay kuwa mushaharka iyo gunooyinka ay qaataan ay kala badnaayeen oo aan sinayn iyagoo isku shaqo ah iyo kuwa mushahar bilaa gunaa qaata iyagoo wax la waxay jiraan dhinaca kale isna waxa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi guri barwaaqo waxaa kale oo halkan uga mahadnagayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylici oo ii idmaday inaan hawshani qabto Cabdaani wuxuu sheegay ama u qirteen inuu kaalin wanaagsan ka qaatay wax badan iska bedelay balla waxaan ku qaadayaa aniga iyo wasiir ku-xigeenkayguba halkaa inaan ka sii qaadno oo mii ka sii wanaajino mooyaane gabagabadii halkaasi xilka kula kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland iyo wasiirka cusub ee madaxweynaha Soomaaliland u soo magacaabay wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Cabdullaahi guri barwaaqo Xamse Cilmi Axmed Universal TV Hargeysa maamulka degmada Yaarshid ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay in degmadiisa ay ka bilaabatay shaqaalaysiinta dhalinyarada ku dhaqan degmadaasi warkaasna waxa Muqdisho ka soo diray Maxamed Cabdi Naasir Ayale dhaqan degmada Yaarshid ayaa munaasabad soo dhaweyn u sameeyay gudoomiyaha degmada Yaarshid oo safar shaqo uu ku maqnaa dalka dibadiisa gudoomiyaha degmada Yaarshid Axmed Maxamed Xuseen Geedo ayaa sheegay in intii uu ku maqnaa safarka shaqo dalka dibadiisa in la shaqaaleysiyay qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan degmada Yaarshid kuwa kalena oo hadda socda qorshahooda sidii loo shaqaaleysiin lahaa taas ayuu sheegay uga mahadcelinayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed waan rabaa
إنه ما أدعي يا قدومي يا قبل كبنادر أنا دوقة مقالة المخصوصة مناجة تابد عبد محمد وأدرين بكرتين لأن يرد الدقمة دي يقشي شغل اللقسي هذا إنتان مغنائي نقارة يا شغل اللقسي إنك سوء عن السعودي وأنا الدقمة دي كمغنائي لكن غرف كي هو كمغنى الدقمة دي كمان أنا مغنائي معمول كواود حريريني هميني مالنبا sidoo kale gudoomiyaha degmada Yaqshid Axmed Maxamed Xuseen Geedo ayaa sheegay inuu kulamo la qaatay bulshada reer Yaqshid ee ku sugan qurbaha isagoo sheegay inuu kala hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka ka socda degmada iyo sidoo kale guud ahaan gobolka waxa kale oo rabay inaan ku bishaareeyo gudoomiyuhu naftirkiisa inuu iska baqnay oo aan shaqo ka wadna xaga kulli cidii social media ku xiran way dareemi kartaa hawlaha xaga aan ka qabanayno iskamaan joogin magaalooyin badan aan tagnay waxaana ku qabannay shirar gobolka banaadir looga hadlayo iyo degmada Yaqshiidba si aan bulshada degmada Yaqshiid ee ku nool qurbaha aan ugu sheegno waxay u baahan tahay degmadooda kuna qancin waxaan ka fili doonaa marka insha Allah ta'ala wax badan inay insha Allah ta'ala naga soo gaari doonaan waxaan rabaa marka waxaan idin rabaa thank you waa mahadsantihiin waa i farxad gelisen anna waa idinku faraxsanahay waan idinkaga mahadcelinayaa sharafta iyo qiimaha iyo qalbi wanaaga aad maanta degmada igu soo dhaweyseen maxamed cabdinaasir ayaan leh telefishinka universal magaalada muqdisho munaasabada lagu soo dhaweynayay fanaanada caanka ee maryan mursal ciise ayaa waxaa lagu qabtay magaalada hargeysa najiib cabdiweli cabdixiis ayaa warkaasi ka soo diray hargeysa qash culimaawdiinka wax garadka aqoonyahanka iyo dhalinyarada beelweynta gabooye ayaa munaasabad isugu jirtay harimo sharafeed iyo isxugureys uu sameeyay fanaanada weyn ee Maryan Mursal Ciise oo muddooyinkii ugu dambeeyayba ku sugnayd gudaha magaalada Hargeysa anagu horeen munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta dhalinyarada iyo aqoonyahankaasi aan kulliba Maryan Mursal Ciise waa hooyo Soomaaliyeed oo aan ku ah taariikhda fanka markii Hargeysa ay timid bahday ku abtirsanaysay ayaa soo dhawaynta koowaad u sameeyay laakiin tanna waxay daarantahay bahdaydii labaad maadaama dadku xidid iyo xigaal u yahay oo wada dhalasho ay jirto ilaahay ka caysay siyo Maryan Mursal dadal badan baa soo samaysay oo soo dadaashay lahay miisaanka xasaradka aakhiraha kugu daro waa noo guul gobonimo farxad inaan maanta wax weeye golaha inala joogto maama Maryan Mursal Ciise runaanta aragtida waxa lahayd markii hore dhalinyaro ay ka soo maaxatay in wax weeye maama Maryan wax weeye qada sharaf lagu maamuso oo hadma sharaftan wax weeye maanta inagu la wax weeye qadayso kabeel ahaan maanta Maryan waxa magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyay qada sharaftan ku sameeyay waa beeshi iyadu ka dhalatay qofkuna wuxuu qiimo leeyahay markuu qofkiisa qiimeeyo sharafta leh waxaad moodaa maanta in aynu dad isku wada duubanahay isjecel waxaan leeyahay tu soo dhawow adeer tu soo dhawow ciidaadii daltaadii dadtaadii tu soo dhawow adeer adii uba taaduba gaar ahaan si ah Maryan Mursal oo in badan halgan ugu jirtay siday ummada Soomaaliyeed khaas ahaan ama Soomaaliland ha noqoto ama Soomaali kale ha noqoto ama beesheenaba in ay ubadka wax u qabato iskuulo u dhisto dibtan iyo rafaadkan ay ku jiraan dadaal badan u gashay siday dhinaca kale waxa yiduna halkaasii hadal ka soo jeedisay fanaanada weyn ee Maryan Mursal Ciise oo uga mahadnaqday salaadiinta uqaasha culimaawdiinka wax garadka iyo aqoonyahanka munaasabadan harimo sharafeedka ay u sameeyeen aniga horta Soomaaliyo dhan baan ka dhaxeeyaa fanaanad Soomaaliyeed baan ahay beel kaliyan uma goosani ummada Soomaaliyeed oo dhan baa ummadaydi ah aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay maanta qadada la ii sameeyay oo weliba la iigu sameeyay hoteelkan ambassador oo aan ogahay hoteelada magaalada ku yaalla hoteelka ugu qaalisan inuu yahay maasha Allah maanta itana inay hoteelka ugu qaalisan ay ugu casumeen aad baan ugu faraxsanahay idinkuna meeshaas ka sii wada shaqadiina
aniga maanteeto waa isku faana qabiilkaygana waa ku faana halkaas uu igu qoran yahay laakiin Soomaalo dhanba ka dhaxay hooyo ah Najib Abdulwali Abdixiis Televisionka Caalamiga Universal magaalada Hargeysa waxaan ka daawadayaa inta aan ku soo gabagabeynayna warkeena oo kaga imaanaya Televisionka Universal Studios ku yaala magaalada London aniga oo tol wayna waan la socodsiinayaa inta warkan warka xiga hadda alhaawo dal ogolaado ar markala daawadayaa kuwada kulmi doona dhamaan sidoo waxaan u dhaleynaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh